dadka ku xiran kanaalka aqoon dhise salaamullaahi calaykum ku soo dhawaada muuqaalkan cusub ee dhiirigelinta ah oo aan uga hadli doono quusashada. Quusashadu waa wax iska dabiici ah oo bini'aadamka ku dhaca markii uu la kulmo niyad jabyo iyo dadka hadalkooda uu ku bata. balse sidaas oo ay tahay waxaa jira xeeladooyin haddii aad raacdo kaa dhigayo qof aanan quusan weligiis. Afartan xeeladood waa afar sheegitaankoodu ay fudud yihiin, samayntoodu ay culus tahay, saameyntooduna ay aad u weyn tahay. haddaba isku day in aad si wanaagsan u raacdo. 1. rumaysnaaw nafsadaada, isna aamin. 2. hel kalsooni buuxda. 3. dadka hadalkoodu yeysan kugu yeelan wax saameyn ah. 4. ha isku dayin in aad dadka oo dhan ku qanciso afkaarahaaga ama ay ku jeclaadaan. waxaad u baahan tahay in wax walba oo aad samaynayso iyo wax walba oo aad qaadanayso uu hal qof ku qanco. qofkaasina ma aha walaalka ama saaxiibka ee waa adiga. ku qanac afkaarahaaga, rumaysnow nafsadaada, aamin nafsadaada, xushmay hana yasin. iskuna hayso in aad tahay qof muhiim ah ka hor inta aysan dadku ku rumaysan. haddii aadan adigu is aamin ma jiro cid ku aaminayo. hel kalsooni buuxda. bini'aadanka ayaa lagu tilmaamaa xilliga ay kalsoonida aadka u badani ku jirto in ay yihiin xilliga ay carruurta yihiin. xilligaas oo ay wax walba oo isku dayaan aynan ka quusan. haddii ay noqoto garguurashada, socodka, waxaa jirta oo keliya in ay ka miro dhaliyaan hadafkooda ah in ay maalin uun ku istaagi doonaan cagahooda. si walba oo ay u kufaan waa ay sii istaagaan mana joogsadaan. adigu noqo sida cunugaas yar oo kale, una laabo xilligii aad yareed. yaynan saamayn kuugu yeelan dadka kale hadalladooda. ma jiro wax ka xun in qofka aad tahay aad ka raadiso dadka afkooda. run ahaantii dadka badankoodana waxa ay kaa sheegayaan waa wax malahooda ah, ma ahan wax runta ku salaysan. adigu ha u rumaynin malahooda. waxaa tusaale kuugu filan Oprah Winfrey oo ah gabar barnaamij soo saare ah. waxa ay sheegtay markii ay barnaamijyada ku soo biiraysay in qof ugu horeeyay uu ku yiri waxaa tahay qof Afrikaan ah oo aad u foolxun, kumana fiicnid adiga oo kale in uu barnaamij soo saaro. balse uma rumaynin malahiisii oo waxa ay noqotay haweeneygii ugu caansaneed ee qabata showgii ugu weynaa caalamka, waxaana ay ka mid noqotay haweenka aadka u tirada yar ee qaata magaca bilyaneer. ha isku dayin in aad dadka oo idil ku qanciso afkaarahaaga ama ay ku wada jeclaadaan. guuldarada ugu xumi ayaa ah in aad ku fikirto in aad ku guulaysato dhammaan dadka qalbiyadooda. tusaale, haddii aad meel ka khudbadaynayso oo ay ku sacbiyaan dad aad u tiro yar, muhiimad ha siinin dadka kale, sababtoo ah aad ayay u adag tahay in lagu guulaysto dhammaan dadka qalbiyadooda. muhiimaddu waa in aad ahaato qofka aad tahay, samaysana waxa aad jeceshahay. arrinkaas qofkii kugu jeclaanaya si fudud u soo dhaweey, qofkii kugu nacayana iska fasax. waxaan hubaa 100% haddii aad raacdo xeeladahan in aad ka guulaysan doonto waxa lagu magacaabo quusashada.